بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله رب العالمين ثم الحمد لله والعليال إلهي بهم هذا أوردم يؤسقناتي سبحانه وتعالى كاس أورنتي إن وعرساقي نمعوينك ترد بدن أينو هايسانو أينا دوني دوشيدا كو هايسانو مركز طبي الله سبحانه وتعالى إساقا يا مدنانتا iy mahadnaqa buuxa leh in mahad elin ta ilaahay kadib waxaan si kal iyo laaba oo maamus xushmad iyo karaamo runtii aan sal guureynay ka muuqata anigu mahad elinaya walaalaha Soomaaliyeed ee ku xiran bartiidan Facebook ama bogan aan ku leeyahay barkulanka Facebook runtii waxaan uga mahad elinaya in sida hufan ama sida positive ka ee ay aragtiyaha uga bixiyaan xaqiiqdii in afkaaraha kala duwan aan ku soo baahiyo kuwaas oo taabanaya nolosha ibni aadamka in si gaar ah runtii u taabanaya nolosha dhalinyaranimada in fariimaha kala duwan oo runtii u baahan weelayntooda iyo wax ku qaadashadooda runtii walaalaha qiimaha badan ee aragtiyaha hufan ka bixiya ayaan runtii u mahadcelinayaa oo si kaliya laba aan ugu mahadcelinayaa runtii markasta oo soo bandhiga aragti ama qoraal kooban oo nolosheena taabanaya runtii waxa igu dhiirigelisaa inaan waxaas sii wado oo aan sii joogteeyo taasina runtii waa qiimaha ibna aadantinimada iyo wanaaga dadka dhalinyaro aad baad u mahadsantiin dhamaantiinba ruux kasto ku xidhan bartan waxaanu hayaa karaamo sharaf iyo walaaltinimo aan sal guureen ilaahayna subxaana tacaala waxaan uga rajaynayaa nolosha inta qiimaha badan ee wanaag leh inuu ilaahay subxaana tacaala ku simo maanta halkan waxaan kaga hadli doonaa insha allah tacaala in fariimo yaryar oo kooban ama basaarada qodobo yar oo kooban kuwaas oo ku taxluuqa ama taabanaya fariintayda ku aadan dhamaadka sanadkan 2017 oo ay naga xigto wax ka yar laba maalmo ama saacado kooban baan nidaahno oo tirsamaya runtii wuxuu ahaa sanad dhamaaday wuxuu ahaa sanad sifooyin kala duwan runtii ugu astaysan dadka ama bulshada ama dhalinyaranimada ama qof kasta meel ugu astaysanaa buu ahaa mid waxa waa sanad uu kala kulmay farxado iyo yididiilo iyo guulooyin ballaaran runtii oo uu noloshiisa mahadiyo mid kale waxa uu ahaa sanad uu kala kulmay dhibaatooyin xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ku astaysan kelimaad kooban ama qodobo yar oo kooban baan insha Allah tacaala idin ka wadanaya waxa ayaan daraa ama aan waxaan wanaagsaneyn runtii xaqiiqdii in sanad into bisho oo dhamaado adigoon kala harin xasuuso kala duwan dhinaca ay doonaan baa taabtaan runtii sanad 2017 la yiraahdo ayaa bishay maanta waa dhamaad waa gabagabo sanadkaasi intii aad ku guda jirtay maxaad la kulantay qodobka ugu horeeya markaan halkan idinka soo gudbinayo wuxuu yahay sanadka dhamaaday 2017 xaqiiqdii waxa la kulantay waxyeelo kala duwan oo noloshaada saameyn togan ama mid taban ku yeeshay raadraac ku samee guulihii kala duwanaa ee aad gaadhay sanadka dhamaanaya ee 2017 oo weliba naftaada waxaad weydiisaa waa maxay waxyaalihii kala duwanaa ee kuu suurtageliyay inaad gaadho guulaha aad sugtay sidoo kale waxaad samaysaa oo aad isku daydaa inaad samayso waa maxay waxyaalihii kugu adkaaday qabashadoodu sanadkii dhamaaday ee 2017 ama sanadkan sii dhamaanaya inuu gabagabadiisa runtii ku sii siqeyno markaad xaqiijiso oo aad isweydiiso guulaha aad gaadhay maxaa kuu sahlay wixii aad kuu sahlay ay yihiin ee aad notable ka dhigato aad u qorato sidoo kaleeto waxyaalihii kugu adkaaday qabashadooda aad iyagana qorato oo aad meel ku astaysato
waxaan aaminsanahay inaad ka qaadanayso shidaal qaadasho cusub oo noloshaada ah. Waayo markastoo dib u jaleecdo guulihii quruxda badnaa ee la mahadiyey, ee bulshadu mahadisay, ee naftaadu mahadisay, ee deegaanka aad ku nooshay uu mahadiyey, aad dib u eegto ama aad dib u jaleecdo runtii waxa aad la kulantaa ama aad aragtaa ama aad ku sii dhiirataaba inaad dadaalka aad sii limin laabto, waddada ka horeysana aad weysada u sii biyeysato sidii waxaad jeceshahay aad runtii u gaari lahayd. Sidoo kaleeto waxaa jira sanadka cusub ee imanaya ee 2017 waa maxay waxyaalaha kuu qorshaysan? Maxay yihiin waxyaalaha kuu qorshaysan? Nolosha adoonnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo samaystay markii laga yimaado waxaa xaqiiqa oo laynooga baahan yahay inuu qofku noqdo qof u saaxiiba yool, yididiilo iyo mustaqbal ifaayo oo qurux badan uu doonayo inuu noloshiisa gaadhsiiyo. Ha ilaawin oo ha ka tegin inaad qorshe u samaysato sanadka bilaabanaya 2018. Waayo markaad eegto imaanshaha sanadkaasi waxa kugu fadhiya qiimayaal dhowra oo kala duwan. Sidoo kaleeto waxa uu kugu fadhiyaa oo uu noloshaada ugu fadhiyaa qiimo weyn. Waa koobaad maalin kasta oo timaado xagga Ilaahay ka timaado subxaana wa tacaala waxaad u sii dhawaanaysaa dhinacaas iyo dhimashada iyo Ilaahay uu noqodkiisii. Kow waa cimri tagaya oo aad sii sabootiyeyso. Sidoo kaleeto waa waqti imanaya oo cusub oo u baahan ka faa'iideysigiisa oo kaaga baahan qorsheyntiisa iyo nidaamintiisa iyo hagaajintiisa intaba. Runtii haddii aad lahayd qorshayaal aad dejisatay sanadkan bilanaya ee cusub ee 2017, waxaan kugu dhiirigelin lahaa qorshayaasha aad samaysatay haddii ay positive yihiin ama ay si hufan oo hagaagsan aad u habaysatay, runtii waa kuwii kuu yeeli lahaa qiimaha aad doonayso inaad noloshaada ka gaadho. Waa kuwii kuu yeeli lahaa hadafkaaga dhaqaajiyaha iyo yididiilada iyo quruxda iyo qiimaha runtii u samayn lahaa. Waxaan kugu dhiirigelin lahaa inaad sii wado oo aad dhaqaajin iyo horumarin iyo dadaalkeeda runtii aad la timaado. Si gaara dhalinyarada ama aanu de isku jiilka nahay ama aanu marxaladda dhalinyaranimo ku wada jirno, waxaan ugu dhiirigelinayaa ama aan ku bogaadinayaa runtii oo aan u soo jeedinayaa waqtiga dhalinyaranimo walaalayaa, runtii waa waqti dhibaatooyinkiisa iyo ka faa'iideysigiisa iyo waxyaalaha kala duwan dhinacyo fara badan markaad ka eegto, runtii waa waqti caqabadihiisu ama challenge-kiisu ay fara badan yihiin. Waxaa jira dhalinyaro waxyaalo fara badan oo aynu u nugul nahay ku dhicitaankooda. Runtii si hagaagsan oo noloshaada ta adduunya iyo ta aakhiraba ee la mahadiyo u tasho, maxaa yeelay waad awoodi karaysaa, waad diyaarsan karaysaa, waad hagaajisan karaysaa xaqiiqdii. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo marar fara badan oo runtii aan la qiyaasi karin ama base aan la qiimeyn karin garab istaaga iyo dhiirigelinta iyo weelaynta walaaltinimada iyo laxajeclada quruxda badan runtii ay ka muuqato ee aad markastiba ii soo bandhigtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Sanad baa tegey, muxuu kaaga tegey? Isweydiinteedu inaad samaysato oo aad isweydiisa xaqiiqdii waa mid lagaba maarmaana oo aad u baahan tahay, maxaa yeelay waxay hagaajin iyo sidoo kaleeto qiimeyn weyn ay u samaynaysaa mustaqbalkaaga dhalinyaranimo, mustaqbalka aad maanta taagantay iyo mustaqbalka aad rajaynayso, mustaqbalka aad doonayso inaad wax kaga bedesho bulshadaada, mustaqbalka aad doonayso inaad wax kaga bedesho qoyskaaga iyo sidoo kale cid kasta ama kula deegaana ama kula dada runtii.
aad iyo aad baad mahadsantihiin in waa fariin walaaltinimo oo aan ugu talagalay in aan ku baraarujiyo ama aan u soo jeediyo dadyoga qiimaha leh ee ku xidhan barkulankayga Facebook. In walaalaha halkan ka hadlay ee fariimaha halkan ka soo gudbiyay ee uu ka mid yahay Cali Ibrahim ee Jaamac Shucayb Nuux dhammaantiin ba aad iyo aad baad mahadsantihiin waan idin salaamayaa sharaf baad iga mudantihiin idinka iyo inta kale runtii sida tooska ah waqti xaadirkan ila xidhiidha haddii ay jiroon weydiimo ku salaysan arrintan idin kala hadlay ama ku salaysan aniga iyo shaqsiyadayda wax kasta oo macquula waad i weydiisaan insha allahu tacaala diyaar baan ahay jawaab celinteeda aad iyo aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Noloshu maalinba marxalad baa taagan tahay laakiin marxaladda aad taagan tahay ayaa ah mid qiimo ku yeesha ama mid noloshaada wanaajisa. Si aan hore qoraalada aan idiin soo gudbiyo aan idinku soo darayna runtii ibni aadamku way siman yihiin, ma jirto cid kala sareysa, ma jirto cid kala wax dheer. Si siman buu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inoo abuuray dhammaantiinba, si siman ayuuna Ilaahay subxaanahu wa ta'aala istaaqdiisa iyo waxyaalaha kala duwan uu bixiyo runtii inoogu qaybiyo ama inoo siiyo. Si simanna waynu u abuuranahay ama waynu u noolahay. Ma isweydiisay marna amabase ma ka fakartay waa maxay waxa qiimaha kuu sameeya, adiga muxuu yahay waxa qiimaha kuu sameynaya, adiga muxuu yahay waxa waxaad jeceshahay kuu hirgelin karaya, adiga muxuu yahay waxa wadada aad doonaysa inaad qaadaa kuu suurtagelin karaya. Runtii haddaad isweydiiso oo aad si togan oo wanaagsan aad uga fakirto arrinta, xaqiiqdii waxaad dareemaysaa ama waxaad ogaanaysaa inaad adigu aad isu samayn karto dhaqaajinta yoolkaaga mustaqbal ee nolosha aad kaga beegan tahay xaqiiqdii. Marka waxaad ogaataa inaad adigu tahay ka qiimaha isu yeela, inaad also tahay adigu afwan yar halada khad baa soo dhex galay. Marka waxaad ogaataa inaad adigu tahay kan isu yeeli kara qiimaha, sidoo kale inaad adigu tahay kadib u dhaca isku sababi kara. Adduunyadan wax kasta oo dunida guudkeeda yaala ama dunida guudkeeda Ilaahay subxaanahu wa ta'aala keenay, waxa ugu qiimo badan oo ugu wanaagsan xaqiiqdii waa ibni aadamka. Resource-ka ugu weyn ama khayraadka ugu weyn adduunyada guudkeeda saarana waa dadka. Dadkuna waa kuwa qiimaha u sameynaya nolosha, waa kuwa aragtiyaha kala duwan la imanaya, waa kuwa sameynaya barkood ay sameynayaan dhismayaasha, barkood ay sameynayaan gaadiidka, barkood ay sameynayaan waxyaalo kala duwan oo nolosha baahiyaadkeedii aasaasiga ahaa runtii ka mid ah. Mubaarak Maax, sidoo kaleeto aad baad u mahadsan tahay. Kaligii Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Xasan, Xamse Xasan caana kariye, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaantiinba walaalaha ila xidhiidha sida tooska runtii aan isugu xidhanahay, aan la wadaago aragtiyahayga, sidoo kaleeto aan dhageysto aragtiyahooda, aad baad u mahadsan tihiin. Fariintayda inahaas ayaan ku soo koobayaa insha allahu tacaala. Samari, haddaynu kusoo sameyno wixii aynu ka wada hadalnay ama dadyagu iminka inagu soo biiray, haddii aynu si kooban aynu ugu sheegnana, waxaan ka hadlayo insha allahu tacaala fariinteeda ku aadan sanadka idlaanaya ee 2017 oo lagaga baahan yahay inaad isweydiiso 3 su'aalood oo ay muhiim u tahay noloshaada. Waxbaad lahayd iyo yoolbaad lahayd soo jeedinta koowaad. Yoolalkii aad lahayd maxaad ku guuleysatay?
raadraac ku samee guulihii aad gaadhay. Sidoo kale tir raadraac ku samee waxyaalihii ku fududeeyay. Maxaa yeelay waxay kaa caawinayaan inaad ku dhiirato guulo fara badan oo kale aad doonayso inaad gaadho. Ma jiraan waxyaalo kugu adkaaday sanadkii 2017 iminka maanta sii idlaanaya. Haa, dabcan way dhici karayaan, waa ibn aadan baan nahay. In adeega nolosha ayuu saaxiib leeyahay oo la mid ba yahay xaqiiqdii. Waxyaalaha kugu adkaaday maxay yihiin? Waxyaalihii sababta waa inay kugu adkaadaan. Haddii aad runtii si fiican u daraasiso, aadma si fiican aad u ogaato, waxaad ogaanaysaa in wadiiqooyinka ugu hagaagsan ee waxyaalaha lagaga bixi karo. Runtii sidoo kaleeto sanad cusub baa bilaabanaya, waxyaalo fara badan ayaynu ka dhexli karnaa sanadka cusub. Sanadka cusubna qorshayaal la kaalay, waayo sanadkan bilaabanaya dhinacyo badan markaad noloshaada ka eegto ayuu saameyn kugu leeyahay. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Qiimo, sharaf iyo karaamo runtii aan sal guurayn oo kasha iyo laabta ka soo gooday baan idin hayaa. Waanaad mahadsantihiin. Waxaan idin ka codsanayaa haddii aydun ka hesheen fariintan, waa rabitaankiina ah inaydun shaargaraysaan ood sii gaarsiisaan walaalaha kale. Waayo wax wanaagsan haddaynu dhexdeena ku faafino, xaqiiqdii nolosheenna aynu doonayno oo dhan ba runtii wax iska bedelaysa ama hagaajin iyo tayo fiican runtii inoo yeelanaysa. Waxaanan sidoo kaleeto qof kasta oo Soomaali ah ama muslimba ah runtii aan ku dhiirigelin lahaa, haddii aad og tahay inaad sheegi karto wax wanaagsan oo ay laabtaada iyo maskaxdaada iyo imaankaaga runtii ay ku jiraan, hala gaban, xaqiiqda hala gaban. Waayo haddii aad la gabato ma gaadhaysid ama runtii qiimo fara badan nolosha kuma samaynayso. Isku day inaad noqoto qof positive thinkera oo si fiican runtii u fakaraya wixii uu doonayo inuu ku fakarana bulshadiisa aan kala gabane gaarsiiya. Waayo dadyo bay hagaajin kartaa, dadyo bay mustaqbalkooda toosin kartaa, dadyo bay sheegmadaada ama yaadmadaaduba ay wax u taraysaa. Taana waan idinku bogaadin lahaa ama waan runtii idinku dhiirigelin lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, isma dhaafno. Waxaan idinka codsanayaa faafinta muuqaalkan, waayaal waxyaalo kale bam oo haddana bam ay ka mid tahay waynu shaargaraynaa, waynu faafinaa. Waxa wanaaga runtii aynu faafino oo aynu gaarsiino walaalaheena kale. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Jazaakallahu khayran jisaa. Wixii wanaagsanaa aan halkan idinka sheegay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ay waafajiyey. Haddii jiraan waxyaalo qalada oo aan irina, waa nafta iyo shaydaan. Waayo nafta ayaa saaxiib u ah waxa xun, shaydaan baana runtii ku bushkareynaya ama ku cadaadinaya oo aasaasi u ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul waarta, qorsho hufan oo sanadka cusub ee bilaabanaya ah, iyo ka tabatag guulihii aad gaadhay iyo caqabadihii kugu yimi sanadkii dhammaaday 2017. Waa sanadkan sii idlaanaya inu saacadihiisi dhammaadka ha ku jirno 2017. Jazaakallahu khayran jisaa. Qof kastaa wuxuu dhalin karaa guul, wuxuu dhalin karaa nolol qurux badan, wuxuu samayn karaa yididiilo hufan, wuxuu gaari karaa halkuu u socdo. Waa haddii uu la yimaado saddex shay oo ah Alla ka cabsi buuxa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka cabsato, oo aad la timaado wixii uu ku faray, wixii uu kaa reebayna aad ka tagto, iyo talabaad oo noqonaysa inaad la timaado yool iyo yididiilo mustaqbal oo noloshaada runtii wax ka bedeli kara, iyo ta saddexaad oo noqon karta in la timaado dadaal iyo karti oo ah waxa dhaqaajinaya yoolkaaga. Marka inta la timaado, Ilaahayna ku garab gelayaa, noloshaaduna way hagaagaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.